niman hubka u ururinayay oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay ugu sidaa hubka u keenay nimanka buurtana ay u joogan weeye horta nimanka xildhibaanada qoriga xabad dhacda anaa ka mas'uula Hargeysa marka noqoto barigeeda iyo gabiga iyo dalka baan ka mas'uula xabad aan ogeyn ma dhici karto hadda waxaad tihiin saraakiil ciidan waxaad eedaysay Salaadiin iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka xildhibaanadaasi waxay sheegeen in jabhadu ay afduubatay in iyagu ay idin gurmadeen oo ay kasoo furfureen maxaa la odhan karaa dadkii meeshaedi kasoo daayay baad eedaynaysaa gaashaan la sarayaal baanunay ay ka tiinadinayeen xukuumadduna darajo iyo ciidanba ku aamin maalintii lagu dhibanayay waddanka ee ragga dhiiggoodii iyo dhuuxoodu daadanayay gadar buu liinta jaqaayay way iga dhammaatay weyatii hore imikaantan tuutaa wax xiranaya shalay bilaa hub baan ahay hub maarsana waxaa u taga saaxiibadii laakiin maanta wixii ka dambeeya hub baanu qaadanaynaa darajeen xidhaarnaa halku joor kadib tagan ninka xabsidaya warar aanu helayna waxay sheegayaan in dadka deegaanka aad u sheegteen in jabhada aad talaabo ka qaadi doontaan oo dowlad ahaan aad geli doontaan hawshooda marka arrintan ay ka cadhoodeen arrintaas markii dambe aanu nin warbixinayno bastoolada hayga inoo keena waxaana lagu dalbaday ciidankiisa aanu xerad uga baxay saddex saacadood kadib markaan waxaan ku wada hadlaynay 800 oo xabadood bay maafiyadii meesha ay ku haysteen ku riday markaasay magaaladii kala jabtay markaasuu isagii tiin jeeray hadiyo markaa soo lama odhan karo waxaad hadda sii hurinaysaan xaaladda ka taagan buurta marka leedo hubaanu qaadanayo aniga gelinama bila aadanimada tulimo iska dhaaf bila aadanimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqan garxajis waa inuu ama nabad qaataa ama colaad dee lagu ogaada waxaan ka warbixinayaa xaaladdii aan u baxnay maalintii dhoweyto iyo wixii nala soo kulmay ayaan ka warbixinayaa haddii la odhan lahaa nimanka waxaa dirtay dowladda dabada ka riixaysay dowladdu dabada nagama riixayna annaga iskayo abaabul u samaynay inkastoo aanu nahay saraakiil ciidan oo nalaga urinaya dee dowladda laakiin xaaladda annaga muxuu ahaayey garanay intaan xaalada dhicin ama wax dhicin aanu inamadeeda ka daba taglo isxilqaan iyo tulimo iyo damqasho ayaana kaxaysay marka hore haddii aanu meeshii tagnay oo aan u aanba baxnay waxaanu la kulannay magaalo la yidhaahdo cadaadlii baanu sii marray iyada wax rabshadoo badan iyo dhibtoona kalabaana kulmin dadweynaha go-da joogay ee aanu u tagnay subaxii hore waxay nala ahaayeen dad caadi ahoo dadkii aanu ka nimiyo kale ah ayay noogu muuqdeen nimankii aanu u soconayna waa la hadalay markii aanu la hadalay way naga aqbaleen inay noo yimaadaan markii ay naga aqbaleen ee aanu sugaynay aqbalkoodii kula sugaynay halkii aynu ula ballameen waxaa noo yimi xildhibaano wadaniya waxay nagu yidhaahdeen ha u tegina nimankaa waxaanu ku nidhi nimankaa waa u tegaynaa waxaanu la kulannaba waa u tegaynaa markii aanu kala tagnay nimanka iyaga markaanu kala tagnay ee ay naga tageen saacad waxla kadib ciidankii aanu sugaynay nala ballamay oo weerarabaa loo yimid wax bila aadanimada tulimo iska dhaaf bila aadanimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqmay qalab wixii aanu sidanay waa la qaatay sidii faratada caadigaaba nala faratasta markii aanu tagnay nimankii nala geeyey meeshoodii ay nageeyey aanu nala geeyey waxa naga daba yimid xildhibaanadii halka nagu yii nimankaa u tegina isla markiiba waa naloo soo geliyey sidii wax la xidhayoo kale iyagoo nala joogay lahaa noogu yeedha taliyaha meesha haysta iyagii baa layidhi u dhayeen xildhibaanada laba saacadood iyo badbay shirayeen xildhibaanadii waa noo yimaadeen waxaan yidhaahdeen nimankii waanu idinka soo furfurray iska baxa hala hadlina iyagu waxay idin farayaanna waanu idinku yeedhina waa idin sheegayaan waxaanu u haysanaa bastuuladihii nalaha weydiisanina ee wixii kale ay idinka hayaan unqaata niman hubka u ururinayay oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay iyagu u sidaanba hubka u keenaya nimanka buurtana ay u joogaan weeye horta nimanka xildhibaanadii waa ninka la yidhaahdo
حسن دداء وقال يا أحمد هقول عبد هقول وي مركي دمبي أن بس لنور بحماي إنه بس طلعت هاي إنه كنا وحنا لقط البضيع أيضا كيسة على الحرض وقبحنا وحنا من سنة هاي إني نمان كاسي نمان كبور تعيدا كنكتي أيهين أو كنا نضع أيضا ماذا معمولة إليهين وحراعة أو أن كو أرجن ماشى أضي كتيرة جديدة كتيرة ليلة هذا حرير دكبر أو يسقون إنك كوا كيل كني ما كمشي وتشوجا وحنا نوصي وتشيدني إن الدولة ده أما بالشدة أما الرجال إن أنا هرت وح أيضا ليلة هذا ماشى كتيرة يبون بون تري أنا تري صدقني أو شفت أو موريانا تشوجا ماشى قرحة سوين وأمر نبض غاتها أما علاط دي الجوجا ده وحن عطسنايا نمان كبار لوان كا إلا بضع إياكو حاها كالي اللمدة هورت اللا بضع دي شرعي وحكي قبوة دي أنقا إسكا قبان دوننا ونمان المادير بانو نيو سوقن هرقيسنا ويدو تشوجا حد إياكو حسارة اللي أنقو مركان حسارة يلم وإياكو نيال المايا gaashaan la sarayaal baan nayay ka tiinadeen xukuumaduna darajay ciidan ba ku aaminti hadda waxa tiin saraakiil ciidan waxa adeysay salaadiin iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka xildhibaanasi waxay sheegeen in jabhadu ay daftubatay in iyagu ay idii gulmadeen oo ay ka soo furfureen maxaa loo oran kara dadkii meeshii ka soo daayay badeedeenaysa maya hablu la tahablu matqana sheekadaas waxay ahayd hablu la tahablu niman ciidda kamaysha dhigtay bastooladii baysteen iyagu iyo bastooladahoodii iyagu sita ayay jeelka nala soo galay nin la xirayo oo bastooladiisi sita iyo mobilkiisi deeloo oran karo uu idii soo day xidhibaanadu warbaahinta qaar kood ba la hadlay waxay sheegeen in markii la sheegay in ergadii ay halkaas ku soo dhaafeen in ciidamada ay ka haysteen inay gurmadii ku yimaadeen in ay dadirqii ku soo badbaadiyeen adna hadda waxa sheegaysa in iyaga laftooda qayb ka ahaayeen muamarada sidee isku qabaan sa waxa uu ku leeyahay amar baabu bixinay xildhibaanka ogaalka la yiraahdo hebel ogaal anigu aad u karimaaye xasan ogaal ninka la yiraahdo wuxuu lahaa isagaaba amar ku bixinaya bastooladii laydisiin maayo wixii indhi kale soo laydisiinaya hadii aanu isagu ciidanka haysan inaan bastooladahayga nala siinin muxuu ku ogaaday meesha wixii lagu dhacay waa ku talagalay marka horeba marka hore ayaa ku talagalay halka hargeysa ku tagin waayaal kumaan hubaysnayn waxa sidoo kale saaxiibada tiin iskuheelkeeda tiin taa mid xaalad xoo dhicin anagu dowladda iska jooga anaga noo daaya hub ciidankiina haysta anaga u tagina waxaan milkiyaan ku soconay abaan iyo ugu tagaynay maay marin waa nimada bur jooga cid kasta ka dambayso walaal arkay cid ka dambayso wax dhibaato taas ma leh laakiin ana qashayagu waxaa oo usocnay inuu kala badbaadino xabad ku dhacday nimada anaku xal kale maanu hayno arrin kale waxa weyaan dee inay xabad xal loo taho buurta la galo de ciidan xog faa'iid miiso ciidan cid ku faa'iidaysa waqti matahan ku jidno cid ku faa'iidaysa in buurta la galo waxba anfacaysaa ma jirto anba xisbi ahaato anba qola ahaato waxla anfacaysaa ma jirto qofta goorta buurta gala oo gori la galay goriyo xabad dhacdo anaa ka mas-uula hargeysa markay dhaqato barigeeda iyo gebigeeda iyo dalka baan ka mas-uula xabad aan ogeyn ma dhici karto maxaad uga jeedaa xabad aan ogeyn ma dhici karto waxa uga jeednaa xabad dadka halka barnaba anaka barna gebigiba in makaan ka ilaashan ka mas-uulo askaru ah marka inaan buul gala iyo inaan banaan gala midnaba ka daba hadhibayno shalay bilaa hub aan ahayn hub meersan waxa u taga saaxiibadiin laakiin maanta wixii ka dambeeya hub aanu qaadanaynaa darajeyn aan xidhanaynaa halku joor kadib tagaa ninkii xabadiya tabiye marka soolama oran karo waxaad hadda sii hurinaysaan xaaladda ka taagan buurta marka leedahu hubaanu qaadanayo aniga aad gelina meesha mahaduu la diida hadii ay diidaan wadada diidaan oo weliba ay ilaahan waxaan uga dagaalamaynaa wax weyaan anaku waanu dhaajkay oo dhamaysanay askar baanu nahay waxaan naqaanaa xabad buurtan ay imika ku jiraan afariseed kalanu soo bari anaku cadow soo cadow la dagaalamayna shisheeya xal abee hore maxbuus baan ku ahay waa adfor ayaanu soo bana anako laleeriyadii labadeedi baan shabac markaa maanta ma yeelayno afar inan baa galay oo ofore wato waxaa beesha usoo jeedinaya sheekh iyo shariif bale ee karaamada leh ee beeraha waaweyne reer somalilana ka mid a
ee beelihii qaranimadan aasaastay ee u soo halgamay ah ee naf iyo maalba ku bixiyey ah ilmaha reer Riyaal sheekh iyo shariif aqoonyahan dhallinyaro haween beel istaahisho ma aha inay kolba koox yaroo isururto qadib magacooda buur la fuurto odayaal waaweyn oo aan u quuri weyne inay riyada caynka ku hadlaan waxay si cad u leeyihiin inamada halkan isku urursaday annaga naguma socdaan deegaankan kuma socdaan xukuumadda Hargeysa degan ayay ku socdaan saddex saacadood kadib markaa lacaygaa ku wada hadlaynay 800 oo xabadood bay maafiyadii meesha ay ku haysteen ku riday markaasay magaaladii kala jabtay markaasuu isagii tiin jeeray kii caynka lahaa adeer halkana waxba yeeli maayaan intani Hargeysana waxba ma yeelayaan warar aanu helayna waxay sheegayaan in dadka deegaanka aad u sheegteen in jabada aad talaabo ka qaadi doontaan oo dowlad ahaan aad geli doontaan hawshooda marka arrintan ay ka cadhoodeen arrintaas ma jirto maya ma jirto xaaraan weeye taas erga luuqadeedba ma sideeba waa nimankii 24 sannadood dagaalamayay raggan baasoladoodii halkan lagala baxaya maaha wax la quul wax bini aadannimo ah maaha marka waxaanay yidhaahdeen haddii la odhanayo hadalba may weydiiyeen ciidamay ku geli lahayeen annaguna mabaana raacnayn inta iyadan kale laymanka kale gidisan ka shaqaysa waxaa nasiib daraa axmed cali haybo 8 sannadood xildhibaan ka ahaa golaha deegaanka oo shaqaynayay oo weliba lagu ogaa xisbiga kulmiye maalintay shaqadii ka dhammaatay inuu 2 sannadood cabala-aanta xamili waayey maalintii lagu dhibanayay waddanka ee ragga dhiiggoodii dhuuxoodu daadanayay gadar buu liinta jagaayay way iga dhammaatay wey tii hore imikan tan tuutaa xiranaya oo fureen meel kale uu ku baxsadoon kacalibaha xayn ma jirto dabadna garxajisiin rabta lagu maqaybay mudeen markii buurta aanu galay xildhibaanadii iyagoo idhinba xaabiis baanay ee lasoo dhex fadhiisteen saasaan ognay wali bastoolada simobiis haddana way baxeeno iyagiiba amar ka bixinaya meesha waxay yidhahdeen nimanka ha la hadlina waxay yidhahdeen dhegeysta xasan ogaal ninka la yidhahdo wuxuu dhexda ku bixiyey waraysi waxaa la weydiiyey tirada ciidanku waa imisa waa sir ciidano taa lama sheegay afkiisiiba heesaga waa maya waa sarkaalka ciidanka haystay sarkaalka ciidanka haystay baa faa ku hadla isi wanaag dadkii aanu doonay inaan saawlo soo hadalno ismaana gaadhin wada hadal waa laga dhex shaqeeyey telefoonkooda ragga ay magacaabayaan saaxiibaday telefoonkooda waanu kala hadliyey mar ay yidhaahdaan halkaan nagu sugo aad joogteen mar ay yidhaahdaan waanu isku yar maqanaya bal ciddaanu idiin soo qaybinayna baanu ayaanu isla eegayna dad wada hadal loo socdo sidee u ahaayeen ee aanu u sugaynay waa nalaga dhex shaqeeyo fidmo kalaa ka shaqaysay halkaa ummaddana anagu wada eedayn mayno ciddii halkaa xumaan ku jirta ilaahay baa ka jisaysiin doon horta